السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الكسر وادا وركي سومالي شانل ويت كجاي مانا يا حرون طلبة مجالة نيروبي قد بدأت وركة نقود داون دون تانا وحا كاميدا مدحمينا سومالي لان مدنى أحمد محمد محمود سيلايو ايا ديبو قولاب تاي مجالة أرجيسا هوينا سومالي يدا يا كولان لوغها ليو حالة دالك سومالي وحا يكوية شين مجالة مقدشو مناسبة لغفر يسنة دوكسيات كاد اسکول که اندولایاشا النور ایا لغو قبطی مقاله دا مقدشو ارده دا دیگتا چامعه دا باریگا افریقا ایا دیگ عافیماد وحا ای گدونسیین و سارد دا عافیماد که یولی به عسبتال که گوده مقاله دا گروه بوتلان قدبه دا سیو قدبه کلبه دا ودیال وحد که داوان دون تاور که نبل سمر کوره قدر یرو ادیگ بلشده مناسبات لغو فوريه سانا دوكسيهد كا اسكول كا اندولا ياشي النور ايا لغو قبطي مغالة دا مغدشو سيدا وفافاين تواركنو كويغي يوريهن عبدالرساق چاما علمي بلاك مناسبات سيهر سرا اللوسو اغاسمي ديبنا لغو فوريه سانا دوكسيهد كا معد كا اندولا ياشي النور اينا كسو قيب غلين ارديدا وحكبرة معد كا والدين معلمين يولي ومسوليين كسو عطا شركة دي اسكارسين تهرمود او يغو مال قلين ايه هولها معد كان اندولا ياشي النور ايا وحا لغو قبتا حارون تا معد كا النور اي مغالة مغديشو مناسبات دا ايا وحا قدبوين وحكو اولا كسو جيدية قيبيه كالدوانا اي كقيب غلاياشا وحا نوغو هرين تاريخ ديا مرحالة ديه وصوامر اي معاد كاني كور بحييي قار كميدا هول وديان دا معاد كا لابدو كوني شانتا ايا دوكسي الاساسي انتي مدى بلان بو دوكسي سو شاقين اي مدى دا بلان وحيالة بلان وعقوضة بلان بو لكل مي انت بلان طبعا حكي سوان حيسان عقوضة حاس بلان وحكو كالفتي مراك قار وقتية قوبان برشة هنا هكذا، مركا دوكسية رنتي وحى أساسي، رج سكوت القامي إن ولا لهود إن دهلا، أوضن كجوا هنا وحبران، وحى كمية طبعا عبد الرحمن لونج، هو تقنين، إيو أنا وقرب تقنين وشاس، طيب كقارني، وحى إلهي مهدي الحمد لله نجا وصلت في عمبا هلني. كم سجال بقول سديتني سجال كي ده واحد برشة يعني كهالني ذلك ذلك بحرين تاسو طبعا أدو سوف إذا سني وأنت مركز أنت تاسو هالني واحد قاعد سني ولا ليه إن ده على أوضن كجوا إن أنا وفاء إذا إنه واحد أنا صوب برني ardayda da wax ka barata macadkani indhoolayaasha alnur ayaa wax iyaguna ka hadleen dareenkooda ku aadan inay helaan wax barasho iyaguna ka mahadceliyay gacansiinta ay ka heleen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom شركة حاليا من إسكاسين جا درمون تلكم خير الله سيو وحنا كبرنا يا أرضا سومالية وسوق كده كبير ويرن ويرن يعني يكون حلو وحنا كبرنا يا أرضا وفرلنا هذا بريل كبر تاندت كي نقول يا شا أنا بمرك سيكون سويين عبد الله عينانش او احمد حرير كددوينها شركه اسغارسين تهرمود او غبغبدي غوبتا كهدل ايا شيغ ان شركه اسغارسين تهرمود اي كغوانت هي ان اي قيب كقادتا اريمها بلشدا مهمنا اي تاه ان غعل لسي دايرتا ارغلا وحا شرف وين وا شركه اسغارسين تهرمود مغعيده تهدليو او رنتي بلشدا الصوماليدا اي كدح شقينايسو مدد دير بلا قيبسنيسو غروفا اي كنولايان سادلا سعطان أباره دادت كي قحي يبرك عياشا تباتو يكودي قعن سينة اسبتال لدا إن إيو أدهروغو ويدين إنا إنو مانت جوبنو نوع كميدا قيبها بلشدة أو أي أخ لحاد كودا قيب كميدا سيدا أرقا إنا شركة دو قعن ستاي إنا إي قعن سيسو دي أي نو مانت مرانو إن قيب كميدة دتك لحد كأرق جليد أي شقين يا أو الحقوق دي شغال إن ماذا هلين قيبه كلام فهمت أي هذا وحبرنا يعني وحبر شو ذي لوس هلي أنا أبكى إن القرآن كسر هو خرنيين أنا أبكى إن لوف ذي قلب كي محوها أي وحقوق برنا لها يعني أي شركة ده هرمود قانصة هاي إن أهين تأسيس فهمت جهد كوب حسين خال دور كأقعدته
أرضي ذا إن ده على إيه وحكبرة معد كالنور أيها سيدو كلا وحا إيه لين قلب أفضو ذا إيه وحبرة شدو ذا يدونا سيدو كلا اللوب بلن قاضي إن لوفضو ذا إيه قابك إيكوسو قاري لهايين قوبها وحبرة شو عبد الرساق جامع علمي بلاك صومالي تشنال مقدشو مدحوينها صومالي لان مدنة أحمد محمد محمود سيلايو أيا ديب غلاب تاي مقالة دا هرقيسا كدي مركو كغيب قلاي آس كقرن أولو سميه رزو وزاريو وري ودن كاسي توبيا مالا السناوي سيدو فانفاين تواركنو كويق يوريهنا محمد فارح عمادي مدحوينها صومالي لان أحمد محمد محمود سيلايو أيا وفتي بلاران أو هقا منو يو أيا قلاب تاكسو ديقى كرونك عالميقا عقال انترناشنال إيريبود إي مقالة دا هرقيسا وفتيغان مدحوينها ايا وحا اي كاقيب غلان آسكار ريس الوزارهي ودن كاسي إيتو بيا أتو ملا سناوي او مال نمدي شرعي هيدلغو آسي مغالا عادس أبابا اي حارونتا ودن كاسي إيتو بيا مدحوينها ايا وفتيغي سا وحا كسور دوي يقرونك عالميغا عقال انترناشنال ايري بود مدحوينو كوحيغانك سومالي لان قار كميدا قريهي سا وسيرة دا iya sidoo kale xilibana ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Soomaaliland iyo dadweyne aad u tiro badan madaxweynuhu markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ah ciyaar international airport waxa uu saxaafadda kala duwan ugu waramay qolka nasashada ee madaarka bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waftigan hoggaaminayay waxaan ka qayb galay tacsiidi prime minister ka maraysal wasaarahi تلك إيتوبيا نشارك النهاي ملا سناوي دوان قريودي حلقة و دوني دو أوردو ميسوغو رتميد ميل والبا ليسيغو دي يميد أيانو كاقايب قللي إيتوبيا ودالا نشار نهاي ودالك حارنتي ميدوغ أفريكا ودالا تلك أقوى إن جيس أفريقيا وطلع إنه شارن هاي صاحبنا هاي حريد ونكسنا نقد حيو برايم مستر كي كيرو يدي وحوها إن بدر بين كورناي وحي نقد حيو يسكن حريد قارة آدي نقول هنا نقول نكسنا وصاحبهن تعزيز أي أنا كغيب قلي أنا هو كوكيل أمة دريل سومالي لان يدور الدير بكوكيلة mar telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel uu weydiiyay su'aal ahayd sida uu arko doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya ee lagu wado toddobaadka soo socda in lagu qabto magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya waxa uu ku jawaabay arinta doorashada Soomaaliya madaxweynuhu waxa uu taala reer Soomaaliya u taala arin Soomaaliland u taala ma aha arinta anagu de waa arin u taala iyaga weeye Soomaaliland Soomaaliya kamid ma aha waa dalka gooniya madax banaadeesta xoreddeesata marka arintaa anagu waan ixtiraamaynaa waxa ay ku goostaan iyo wixii yabaay Salaar Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa soo dhameystay safar qaatay 3 maalmood oo kaga qayb galay aaska tacsida ra'iisul wasaarihi dalkaasi Itoobiya Malla Sanaawi oo lagu aasay maalinimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya Maxamed Faarax Oomaade Telefishinka Caalamiga Soomaali Channel Hargeysa ardayda jaamacadda bariga afrika ee kulliyadda caafimaadka ayaa deeqa caafimaad waxa ay gudoonsiiyeen wasaaradda caafimaadka iyo weliba isbitaalka guud ee puntland sida uu faahfaahinta warkan u eegay wariyaha maxamed saciid yuusuf qalabkan caafimaad ee lagu wareejiyay maamulka isbitaalka guud ee garowe oo ay soo yibiyeen ardayda dhigta kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda bariga afrika waxaa ugu muhiimsanaa oo isbitaalku baahi weyn u qabay mishiinada oksijiinta iyo qalabka kale oo qiimahooda lagu sheegay lacag ka badan $2,500 taasi oo ay ardaydu iska soo ururiyeen markii ogaadeen baahida xoogan ee qalabkaasi loo qabo muddadii ay fasaxa jaamacadeed ku jireen ee tababarka ku qaadanayeen isbitaalka garowe munaasabad qalab wareejin iyo saagootinta ardayda oo jaamacadooda ku laabanaya isugu jirtay oo lagu qabtay isbitaalka guud ee garowe waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka ee maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka garowe madaxda iyo ardayda jaamacadda bariga afrika faraceeda garowe agaasime ku xogaanka isbitaalka garowe cabdirsaaq jaamac taraag ayaa ardayda uga mahadceliyay qalabka ay soo gaarsiiyeen wuxuuna ku booriyay ganacsatada iyo dadweynaha kale ee ku dhaqan garowe inay wax ka qabtaan baahiyaha isbitaalka dhalinyaradii ka timid jaamacadda bariga afrika ee nagala shaqaynaysay isbitaalka labadan bilood muddo laba bilood soo dhaafsaday volunteerka iyaguna baraatikada ku qaadanayay arkeen baahiyaha isbitaalka ka jira qayb ka mid ah isla markaasna ay isku dayeen in yara karaankooda iyagoo arday ah jeebkooda inay iyo dad kale aan la kaashadaan ay wax ka keenaanin
aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradaas isku daygaas iyo dadaalka dheer ay sameeyeen. waxaan rajaynayaa dhalinyaradaas in dad badani ku dayan doonaan, isla markaasna annaga isbitaal ahaan aanu aad dhalinyaradaas u soo dhaweynayno. iyagoo muddadii ay joogeen yarayd isbitaalka guud ee Garoowe wax weyn ka qabtay, isla markaasna muujiyey inay muddooda u shaqayn karayaan. aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad, aad baan ugu mahadcelinayaa Ilaah baa mahadda iska leh. waxaan kaloo garan karaysaan isbitaalka guud ee Garoowe wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. marka waxaan rajaynayaa ummadda reer Buland, reer Garoowe, isbitaalka Garoowe baahiyo badan baa ka jira, ha ahaadaan xagga capacity-ga, ha ahaadaan oo qaadista bukaanka, iyadoo marar badan bukaanka loo waayo sariiro la seexiyo ama qolal la jiifiyo, qolalku ay ku yar yihiin, gaar ahaan qaybta shaybaarka isaga laftigiisa oo qalab badan ka maqan yahay. waxaan rajaynayaa ummaddu intay aragto inay qalabkaas iyadaa nagala qayb qaadan doonaan. Ilaahay idin. Muxyiddiin Xasan oo ka mid ah ardayda qalabkan soo iibiyey ee dhigta kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sharaxaya qalabkan iyo baahiyaha ay dareemeen muddadii ay isbitaalka Garoowe ka shaqaynayeen. qalabkan hortiina yaalla, runtii qorshahaygu wuxuu ahaa inaan soo iibino ilaa 10 item oo markaan sameynay daraasad isbitaalka intaan wax ka baranaynay aan rabnay inay aad muhiim ugu yihiin nolosha aadanaha. runtii intaan joognay waxyaaba badan oo dareenkayga wadaninimo damqay oo runtii aan islahayn idinkaaba ka hortagi kara ay u dhaceen, taasna anigu kaliftay inaan dareenkayga u kaco. waxaan ognahay qofka bini'aadamka ah laba meelood baa ugu waaweyn meelaha ku dhinto, waa maskaxda iyo wadnaha. waxaa la qofka haduu wadnuhu fariisto maskaxda nolosha waa la badbaadin karaa oo transplantation baa loo samayn karaa, laakiin hadday maskaxda dhimato brain dead u dhaco wadnuhuna iska nool yahay, waxaa qofkaas wadamada qaar ka sharci ahaan qaba inay isbeer baato furfurta. wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamed Xasan Ducaale ayaa ku tilmaamay waxqabadka ardayda midku dayasho mudan. waxaan marka hore ku bogaadinayaa ardayda jaamacadda Bariga Afrika qaybta daawada raga noqon doona mustaqbalka dhakhaatiirta soo socota oo munaasabadan naga codsaday inay halkan ku fuliyaan iyagoo soo diyaariyey deeq wax ku oola oo ay rabaan inay ku wareejiyaan cusbitaalka Garoowe kadib markay ay 3 bilood kala shaqaynayeen dhakhaatiirta kale waaxaha cusbitaalka oo ay ogaadeen baahiyo badan oo halkan ka jira. sideedabana cusbitaal mar walba baahidu waa ka jirta. ardayda jaamacadda Bariga Afrika kulliyaddeeda caafimaadku waxa ay horay Garoowe uga sameeyeen olole ay shacabka kaga baarayeen cudurrada dhiigkarka iyo macaanka, waxayna horay boosaaso dadka barakacayaasha ugu sameeyeen baaritaano iyo daaweyn lacag la'aana. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garoowe. ururka ugu dooda xuquuqda haweenka iyo caruurta geeska Afrika oo saligiisu yahay wadanka Cape Breton ayaa deeq waxbarashada waxay u bilaabeen ardayda iyagu aan helin fursada waxbarasho ee ku nool magaalada Buhole, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyay wariyaheena Cali Cismaan. Cali Doctor. deeq waxbarasho oo bilaasha isla markaana ka bilaabmasa dugsiga hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed ayaa maanta waxaa magaalada Buhole si rasmi ah looga bilaabay, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Darwish. ardayda yar ee aan helin fursadaha waxbarasho isla markaana ka soo jeeda qoysaska danyarta iyo weliba kuwa agoomaha fursadahan waxbarasho waxaa ku deeqay ururka Horn of Africa Women's and Children Association isla markaana se la goosiyay magaalada London ee caasimadda wadankaasi Britain. afka Soomaaligana ururkaasi loogu yeedho ururka haweenka iyo caruurta ee geeska Afrika, waxaana xubno ka tirsan ururkan haatan booqasho ku jooga Buhole ugu horeyso Samsam Cali Caatay maanta si rasmi ah barnaamijkan deeqda waxbarasho uga furtay dugsiga hoose dhexe ee Darwish ee magaalada Buhole. waxayna Samsam faahfaahin ka bixisay deeqdan waxbarasho ee haatan u fureen ardayda yar ee aan helin fursadaha waxbarasho. jaaliyadda Ingiriiska degan ee Soomaaliyeed, anigoo wakiil ka ah urur la yidhaahdo Horn of Africa Women and Children Association oo muddo 15 sannadood ka socday waddanka Ingiriiska, xaafadda la yidhaahdo Graham Park. galabta waxaan joognaa iskuulka la yidhaahdo Darwish ee hoose dhexe, oo aanu ka bilaabayna class gabdhaha ah oo aan caruurta aan helin chance ay iskuulada ku tagaan waalidiintooda aanay iskuulada hore u geyn ee aan waxbarasho hore u helin. hal agoonta iyo dadka danyarta ah ee aan dhaqaalahooda u saamaxayna inay caruuraha iskuulada ka bixiyaan. marka waxaanu jecelnahay inaanu halkaa ka bilowno insha allah future-kana
ميرش يا كلاسي أنت كبدان با أنا وجد بدوني إن عكرا هكا وحسيد وشرا وجه الله فارح عبدي وكسر دم مسؤولين تهاية دا إس أر أو أن على أحمد أو ينكسر عتي وسارة دهوين كيهرمها قوس كإبوتلان إن عذنا الكسنا وحاول كأوبا حيقدوميها دوكس وصدح الدروش إسكو لما قال أبوه ولا عبد الرساق ماهد علي أي ولي وعاشي أحمد عمر أو كسر عتي مع لبين تدوكس وصدح الدروش وحنا لما أنت وسط كحري غنيني آدي كفر حسيهم برنامج كان ديغنا وحبرشو يقول كهون أفريكا وخاتا كبل أبي ما قال أبوه ولا ay ku soo kordhiyaan wixii uu khayr ku jiro ee ummada waxa weeye wuxu taraya waayo waa geed la beeray geed kala beerana had iyo madhuulay saasa laga doonayaa waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Darwish waxaan sii doonaa aqoontii fasalka koobaad ilaa iyo inta ururku shaqeynayo ama shaqeynayn hadii ay waxbarashada ay gaadho fasal 8aad intaas uu iskuulka ku kooban yahay waan u wareynaa أحسن هاي أول سؤال وين يا مدام أقوام أهلي هواين هي عهورت عن كشقية وأنا أمر من هاي وسارة قبل كشقية صرنا هاتي مقال فلوقان وعم هذا حل سؤال وين يا شالية درنا هاتي نوغتي الدبادة نوغتي مقربها وقال إنو قصو فلسي هوشن إنو كنتي ديب وحبرشو وقه أرددد قبلها يرير إيه عن معنيه تشانس الوالد كود وصل يوغو تشانس وهيسان لكن والد كود با تشانس أي كوكي وحبرشو oo ay dhaqaale kaga bixiyeen u weeyeen saadaraadeed ayaa samsam iyo ururkeeda hawa waxay noogu deeqeen arday macnihiisa saadaraadeed ayaa samsam iyo ururkeeda hawa waxay noogu deeqeen arday macnihiisa insha Allah ay aakhirka ila 100 gaarsiin doono ugu dambeyntii halka waxa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhalay caruurtan maanta loo fidiyay deeq waxbarasho ila heer jaamacadeeda waxayna mahadcelin ururka u dooda xuquuqda haweenka iyo caruurta ee geeska Afrika waxayna sheegeen inay tahay talabadan talaba guul u soo hoyatay qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Buuhoole waxaan hadii barnaamijkan uu sii socdo isla markaana uu suurto galo wax weyn ka tiri doona baahiyaha adeegyada caafimaad ee ka jira gobolka Cayn Cali Cismaan Yusuf Cali Dr. Telefishka Caalamiga Ismaali Channel magaalada Buuhoole xarunta gobolka Cayn ururada dhalinyarada ka jira magaalada Muqdisho ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah la qaatay mid ka mid ah musharaxiinta iyagu u tartamaya xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegayso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka kuna buhoobay dalada dhalinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan soo seeya ayaa kulan ay su'aalo ku weydiinayeen musharax Yuusuf Garaad Cumar waqabad kiisa dhalinta Soomaaliyeed ee dhinaca taxliinta waxay ku qabteen magaalada Muqdisho waxana su'aalo weydiinta goobjoog ka aha macallimiin Soomaaliyeed iyo xilimaanada cusub ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa dhamaantood ka midaysna helida waxbarasho casri ah si ay ula jaan qaadaan ardayda caalamka wax ka qayb qaatay gurmadka dadka ayaa loo adeegsaday fikradda kala gidisa maxaa barakoosan oo hadda xukuumadiisa hadii ugu guuleysan oo balan qaadaya laba mustaqbalka dhismaha dowladda kaalin intee la'eg ku yeelan doonaa dalinta musharax Yuusuf Garaad Cumar oo gabagabadii la hadlay ardayda ayaa u ballan qaaday hadii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka inuu horumar ka sameyn doono waxbarashada ardayda Soomaaliyeed isagoona u jeediyay hadallo wacyigelin ah ardaydii su'aalaha weydiinayay أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك أ
حمدي محمد حسن صومالي جنرال مقدشو وسيرك عصبة ورفافين تو صومالي لان ايا ما انتا سيها بساميلا وحاو لو ريقاي حلكي سي كدي مركي لحلك اللي يغادي وزيرك وري وفافين تا صومالي لان سيد وفافين تا ورك المركة لو كوي يورينا محمد فارح عمادي وحامانتا حلكي سي رسمي اولو ريقاي وسيركي عصبة او دوان مدحونا صومالي لان احمد محمد محمود سيلاي وصو مقعابي وسيرك ورفافين تا صومالي لان ابيب ديري النور سوى حلكي كلو ريقاي وسيركي وهوري وسارده ورفافينتا iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Boobe Yuusuf Ducaale munaasabad aad u ballaran oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tira badan oo ka kala socday golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tira badan ayaa labada wasiir waxa ay xilka si rasmi ah ugu kala wareegeen saaka wasiirkii hore ee warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu rajeeyay wasiirkan cusub ee uu xilka u soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland inuu ku guuleysto xilkiisaasi isla markaana halkaasii ku sii aanbaqaado waxaan wasiirku sheegay in intii uu xilka hayay uu qabtay waxyaabo fara badan ayna ugu waaweyn yihiin isagoo sheegay inay dib u habeyn iyo qurxin ku sameeyeen wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland markii aan xilka tirsaday waxaan hawsha ka bilownay sidii aan u hagaajin lahayn duruufta nololeed iyo ta shaqo ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyadoo ay haynta iyo dhaqaaluhu ma nagu na xukumeen waxaan u gufeyntay qabyada ku ballaysnay inaannu horumar aan badnayn ka sameyno xaaladda nololeed ee ciidanka wasaaradda ilaaliya oo aan u dhisnay meelo kooban oo ay saaxdaan iyo meel ay ku cunteeyaan inta ay erkay dib waxaanu bilownay inaannu nadiifino wajiga hore ee wasaaradda aanu karnarno buulasha yareeraa ee foosha xumaasi aanu muujino quruxda qaranimada iyo dawladnimada intaa kadib waxaanu qandaraas la galay shirkadda daryeel si ay dhagax qoran u geliso wajiyada wajahada wasaaradda boqol mitir ayaanu gelinay dhagaxii qornaa annagoo qorshaysanay inaanu ku darno albaab saddexaad iyo toddoba iyo siddeetan mitir oo kale oo dhagax qorana aniga oo rajaynaya inaad xilkaas oo dhan hanan doonto waxaan si rasmi ah kugu wareejinayaa xilkii ballaadhnaa ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland ilaahay adiga iyo inta kulaha u galaysaba ha idinku gargaaro wasiirkan xilka la wareegay Abiib Diiriye Nuur ayaa isna geestiisa waxa uu wasiirkii hore uga mahadceliyey intii uu xilka soo hayay isaga oo geesta kalena sheegay in ay loogu soo duceeyo in uu xilkan ilaahay ku astiro isku dir kale ma jeceli isku warrankana u kala warrankana ma jeceli taa waxaan leeyahay waxaan idinka codsanayaa inaan la kala meermeero oo aan la kala meermeero halkan hadal badan oo maanta yaalla ma jira haddii alla yidhaah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed faarax oomaade telefishinka caalamiga soomaali channel hargeysa kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi Uganda oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyagu ku dhaqan magaalada Kampala ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen doorashada dhawaan ka qabsaday waddankaasi Soomaaliya ee lagu doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Yamani kulanka way soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa waxa ka soo qayb galay qonsulka safaaradda Soomaalida odayaasha dhaqanka iyo arday wax ka barata dalkan dadkii ka soo qayb galay xafladan ayaa waxa ay hambalyo iyo dardaaran u direen baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan gudoonka baarlamaanka Professor Maxamed Cismaan Jawaari waxaan halkan isugu nimid inaan u hambalyeyno baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo gudoonka ay doorteen
وحان رجلين إلهي إلهي ملقاك وعلى ربحي دولك وحلال إلهي ونرسل أمين عندي غطم راحو غطر لكن على إلهي وحبري أن عد سومالي هكتا وخير كوهب إلهي ونرسل مالك أنا معسول لك وحكا لما إحنا بأهواي التاغيرة لو في دماء إبتانا عمد سوماليا بأرعان بارلمان رسول إيه بدوميها بارلمان سوماليا ونكاس و نلا سوي كوي لو تستنى وحن كل يوم ريح هاي كوي لو تستنى وحن كل يوم ريح هاي تب ليش لو جيدي هاي وأقول تقول جملة لكن ما تسمعني كذي كذي سديش وحن قد عيني بإذن الله تعالى إن الموضوع كوي كسر بحلها وما تسمعني وحن إذا كفرنا سنبهن سوماليا وبرلمان تنوح أنت بق إوريجي وحن أبصر وكم جيننا شعب عظمى وحن نتني سنو عطي وحن ما أنت تنوح بتاريخ دي سنو قصو طالقو قصو إن نرى سنو تبه هل كمان روح أقول آدي آدي هم هاد عميني قدوميها برلمان سوماليا أولو دورتي بروفسور شيخ عثمان waxa sharaf weyn noo ah inaan maanta hambalyo iyo bogaadin u dirno dawladda Soomaaliyeed ee ka soo shaqeysay horumarkan lixaad kale ee maanta loo talaabshaday kaasoo maanta laga gudbayo kumeel gaarnimadii loo gudbiyay dawlad rasmi ah Muuse Macallin Yuusuf qosolka safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ayaa gabagabadii kulanka bogaadiyay horumarka dhinaca siyaasadda iyo amniga leh ee ka socda magaalada Muqdisho isagoo dhinaca kalena hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku tilmaamay inuu yahay nin aqoon sharciyeed iyo mid maadi bal ah kana saari kara dalka dhibaatooyinka ragaadisay umadku horeysay taariikhdana Soomaaliya muddo 4 sano ah in doorasho ay ka dhacdo muqdisho gudaheeda Soomaaliya gudaheeda si nabad ah ku dhamaatay xil dibana la doortay waxaan aad ugu faraxsanahay xil dibanada Soomaalida dad inay raali ka yihiin kula faraxsan yihiin waxaan si gaar ah ugu hambalyeynaa gudoomka cusub ee baarlamaanka professor maxamed shaakh usmaan jawaari oo nin professor ah anigu gaar ahaan ma aqaan laakiin si taariikhdiisa uga qoran tahay internetyada iyo dubaran baa la ogyahay idaacadaha oo sheegay odayaashana rag si gaar ah u yaqaaneen waa nin cilmiga sharciga ku horumarsan tan islaamka iyo tan adduunkaba waa si gaar ah u hambalyeynaa tusaaleyinka soomaaliya inay dhib ka baxdeen waxaa noo muujinaya gudoomka cusub ee doortay nooca uu yahay tacliintu haysto ayaa waxa muujinaysaa ragga doortay inay yihiin xildhibaano soomaaliya maanta wadi kartay doorashadii ka dhacday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ee lagu doortay baarlamaanka cusub ayaa Soomaali badan oo dalka iyo dibaddaba ku nool ay si weyn u soo dhaweeyeen kadib doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa dunida daafaha kala duwan Soomaalida ku nool waxay hambalyo u dirayaan gudoomka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya dalka Uganda ayaa waxaa markaas si weyn looga soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee dawladda Soomaaliya ay yeelatay maalmihii la soo dhaafay waxaan hadda la dhowrayaa markaas wadanka gudaha soo socota in si rasmi ah loo doorto madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo noqonaya madaxweynihi ugu horeeyay ee lagu doorto gudaha Soomaaliya muddo 20 sano ka badan Maxamed Yemani TV-ga caalamiga ee Somali Channel Kampala kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Suul ayay kaga hadleen kootadii haweenka ay ku lahaayeen Soomaaliland oo ay dhawaan laaleen golaha wakiiladu sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaha Cabdikariin Olol kulan ay isugu yimaadeen saaxiibada haweenka gobolka Suul ayaa waxay kaga hadleen xeerkii koontada ee baarlamaanka Soomaaliland uu dhawaan laalay iyagoo haweenku ay ka muujiyeen cabasho weyn laalistii koontada loo qoondeeyay inay kaga qayb qaataan baarlamaanka waxayna ku baaqeen haweenkani in si degdeg ah wax loogu qabto loona soo celiyo koontadii ay ku
kulahayeen horeena loogu balan qaaday waxayna haweenkani sheegeen in ay u baaqayaan haweenweynaha meel kasta ay joogan in ay ka qayb qaataan sidii loo soo celin lahaa koontadii ay kulahayeen baarlamaanka haweenkan ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida ay u aaminsan yihiin in loo soo celiyo koontadii ay kulahayeen baarlamaanka sidii loogu soo celin lahaa iyagoo sheegay inay si weyn uga xun yihiin in koontadu haweenku ay lahaayeen iyo beelaha lahayb soo col la laalo waxaana ka mid ah haweenkaasi hadaladooda sida tan aad baan uga xumahay koontada loo diiday dumarka waaye qaybta ay kulahayeen loo diiday waxaan leeyahay baarlamaanku inuu ka noqdo oo noo ogolaado koontada aad iyo aad baan ugu boorinayaa sida inantii hore uga hadashay haddaan haweenka gobolka sool ama gobollada soomaaliland oo dhan waxaan doonaynaa oon halka diyaar ugu nahay kootadii madaxweynuhu noogu ballan qaaday ee haweenka uu siiyey ee u haneeyey waxaan leenahay baarlamaanka si degdeg u dhaqtaa uga noqdo magacaygu yahay ayaan cabdillaahi cali waxaan aad iyo aad uga xunnahay kootada ay noo diideen baarlamaanku haddii aanu nahay haween haddii aan maani kar maanta laga baxaan nalayasaynina adduwaagahaanu la midna dadka nabadda jecel baanu la midna dadka maalinka maanta mowqifka wanaagsan ka taagan ama dowlad ha ahaato ama maalinka maanta ee wadani ha ahaatay ayaanu nahay waxaanu leenahay mowqifkii aanu lahayn hanala mariyo yii hore haddii looga hadlay dib looga hadli maayo taa aad iyo aad baan uga xunnahay sababta tahay baarlamaanka annaga u codayna haddaan nahay haweenka gobollada lixda gobol ee soomaaliland annaga u codayna codkaygii bay ku tageen codkaygii uu muxuu hetay aanu ugu baaqnay iyagoonu siinay waa in kootahaana loo ogolaadaa oo horaana loogu ballan qaaday oo baarlamaankay hortaalla oo mar iyo laba iyo saddex buu ka hadlay baarlamaan ka noqo arrintaa ka noqo oo ka noqo oo ka noqo oo ka noqo haddaad ka noqon weydo anugu haweenka weynaha gobolka sool dhammaan waxaanu samaynaynaa inaanu ka aanaan u codaynin aanu gabadh u codayno ilaa marwada madaxweynaha haddii ay timaado waan u codaynaynaa gabadh baan u codaynaynaa gabadh madaxweynaha baan u samaysanaynaa haddii taa laga tanaasul waayo sababtu tahay codka yaale annagaale codka codka iyaga maadaama aanu leenood ku meel martay waxaanu idin leenahay baarlamaan inaad arrinkii aad ka noqotaan ahaa in kootada haweenka uma ogolin waad u ogolaanaysaan hadday idinu ogolaan gabigiisa waanu idinka tanaasulaynaa gobolka kootada uu noo diideen baarlamaanku ay ka soo horjeedaan cabdikariin nolol somali channel magaalada laascanood urur siyaasadeedka wadani oo ka mid ah asxaabta somalilan ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaalada boorama 2020 musharaax oo iyagu uga qaybgeli doonaa tartanka doorashooyinka golaha deegaanka la filayo inay ka qabsanto somalilan sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena cabdifatax axmed magaaladan boorame xarunta gobolka nawdal waxaa maanta lagu soo bandhigay musharaxiin u taagan xilka xildhibaanimo ee golaha deegaanka ee degmadan boorama islamarkaana mateli doona urur siyaasadeedka wadani oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii dhowaan lagaga dhawaaqay somalilan madashan waxaa lagu soo bandhigay 21 musharax oo u taagan xilka xildhibaanimo ee golaha deegaanka ee degmadan boorama waxaana goobjoog ka ahaa madashan mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasa sadeedka wadani taageerayaal salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan boorama waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a musharaxiintan xildhibaanimo ee 21-ka gaaraya qaarkood kuwaasoo madashan ka shaaciyey waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka wadani mudane axmed muumin seed oo hadalo dardaaran ah madashan ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa waxaan aad iyo aad inagu dardaaraya 21-ka dhibaan ee aynu maanta soo xulnay hadda soo fadhiya oo ah oonu ku soo xulnay aqoon karti iyo dhinac wadanu ku eegnay mudo badana nagu qaatay inaad ilaasiin taageerayaashii gelbiliyey inay ku soo bixi karaan inigoo midaysan oo garbaysaysa inigoo wasaasatoohay inaad soo saartaan markaad iyagu ay soo baxaana annagu waxaan gudbi doonaa boqono urur siyaasadeeda saddexda ee u tartami doona u tartami doona haddii la yidhaahdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka wadani mudane cabdilaahi maxamed cirra oo gabagabadii madashan hadalo ka jeediyey ayaa waxa uu shaaciyey arrimo dhowr ah waxaana hadaladiisa ka mid ahaa waxay loo markaas tahay muhiim waa magaalada
si kastaba ha ahaatee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Nawdal iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliland waxaa ka socda olole balaadhan oo ay wadaan urur siyaasadeedada Soomaaliland kuwaas oo ku soo kala bandhigaya musharaxiinta xildhibaanimo ee golaha deegaanka u matalaya doorashada dhawaan Soomaaliland ku soo foodalay Cabdi Fattah Ahmed Somali Channel magaalada Boorama siyaasadeedka xaqsoor ayaa maanta munaasabad u sameeyay 17 musharax oo u tartamay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne munaasabadan ay ka soo qayb galeen boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka xaqsoor kuwaas oo ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka iyo calanka u gaarka urur siyaasadeedka xaqsoor munaasabadan soo bandhigida 17ka musharax ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha abaabulka urur siyaasadeedka حقصور عبد الرساق محمد شيخ موسى قدوميها حريركا قبلادة سوماليلان اي حقصور ايد جعير او احمد وقوه الرين باوحا مناسبة داستيكاها اللي قدوميها ورور سياسة دادكا حقصور اي قبل كداد مرد عبد الولي محمد قوليد سلاعان كدب حفلة دينا المعنطة او كدتر تميسا وكدتر دينا طاين نقوشا عينو نقوشا رحين داورو فحقصور اي او ترتميزون تقول اديقان كدبادوز ويني oo ay jeedadeena koobadna tahay sidii aynu ugu shaacin lahayn ugu soo bandhig lahayn sidoo kale waxa ka hadashay murashaxad Yasmin Maxamed Cab oo kamida murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Oodweyne waxaan doonaynaa inaannu furno diin xafiisyada xiran ee aan cid ka shaqeynin waxaan doonaynaa cashuuraha aan cid qaadin inaannu qaadno waxaan doonaynaa degmada Oodweyne inaannu wax u qabano waxaan doonaynaa inaannu horumarino aanu gaarsino degmooyinka iyo gobolada kale waxaan doonaynaa in aanu wax qabadkayaga muujino waxaan doonaynaa hadaanu nahay haweenka inaannu siisan codka aanu ku soo saartaan waxaan doonaynaa inaannu sidii hore ay idin ku xidhnaayeen xafiisyada inaan idin ka xidhnaanin inaannu wax idin qabadanay haweenka waxaan doonaynaa inaannu kor u qaadno degmada Oodweyne waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in albaabada xiran ee xafiisyada xiran yihiin dawladda hoose xiran inaannu furno iyadoo ay badnaayeen mas'uuliyiinta ka hadashay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha abaabulka urur siyaasadeedka xaqsoor oo soo bandhigay magacyada 17ka musharax gabagabadii munaasabadan waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka da Soomaaliland ee xaqsoor id jiciir aw ahmed oo mahad celiyay dadweynihii isugu yimi munaasabadan isla markaana ku booriyay inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka xaqsoor in ay noqdaan dadalkooda iyo gobolkooda ballaarin ee gobolka weyn ee daad mareed dadkii horumar gaarsiin lahaa wuxuu qaban lahaa ee ka nixi lahaa ee la xajala badani ka gali lahayd in Ilaahay ka dhigo ayagana intii karaankooda ay dadaalaan ba kula tartamaya uga qaadan qayb qaadan lahayn horumarkiisa iyo wadooyinkiisa iyo waxqabadkiisa ba diyaar baan u rahaan aan u nahay anagu gobol ugu dambeyntii ayaa waxaa isku soo daba dhacayay mudooyinkii ugu dambeeyay urur siyaasadeedyada u tartamaya saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland waa qaadan maxamed telefishinka caalamiga Somali Channel magaalada Oodweyne waa hagaagda wadayaal waxaan inta ku soo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idinkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi adii ee baa raxmaanka ogolaado intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga waa dhamaantay oo idinkaga tagayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh